faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad weli ka taagan deegaanka lagu magacaabo ballisoofe oo hoostaga degmada galdogob ee gobolka mudug kaas oo dagaal khasaare dhaliyey oo u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed uu ku dhex maray shalay beelahan oo ah dad oodwadaag ah ayay xiisadoodu soo taagnayd maalmahan waxaana dagaalkii shalay labada dhinacba ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh beelaha diriray oo ku kala abtirsada ama kala deegaansada maamulada galmudug iyo puntland ayay xiisadoodu ka kacday arrimo aanooyin hore oo qabiil iyo dhuldaaqsin la xidhiira kaas oo weligiisba soo jiray islamarkaana kusoo noqnoqda dhulka soomaalidu ay degto maadaama ay xasaradaha qabiilku yihiin wax aan dhaqan ahaan aysan ka ilbixin mujtamaca soomaaliyeed nabadoon cali kamiin waa afhayeenka odayaasha dhaqanka ee maamulka galmudug waraysi ay la yeelatay shabeella ayuu ku sharaxay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo waanwaanta hadda socota si xiisada colaada loo joojiyoab nin whtayaaaninna waadh dhinaca sidaasdhinacaas kale oo nimankan dalaalaan darisal waaasoo arsa hadaan ragodawarsatodoby toad

dhinaca kale maamulada galmudug iyo puntland ayaa si isku mid ah baaqyo nabadeed uga soo saaray xiisada kasoo cusboonaatay gobolka mudug inkastoo aysan sheegin wax tallaabo maamul ah oo ay qaadayaan si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka is dilay welina is-horfadhiya madaxweynaha puntlan madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaash oo isagu hadda ah ku-simaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu ka xun yahay dagaalka ka dhacay shalay deegaanka ballisoofe ee degmada galdogob isagoo dhinacyada ugu baaqay in tabashooyinkooda cusub ay la aadaan gogosha nabadda dhinaca kale guddoomiyaha gobolka mudug ee maamulka galmudug cabdulqaadir cabdinaasir cabdulle cabdulqaadir mareexaan oo colaadan ka hadlay isagoo ku sugan furinta dagaalka lagula jira al-shabaab ayaa sheegay in ay nasiib daro tahay in xilligan oo uu waddanku ku jiro dagaal ahli ah ay isqoomaan dadkaasi walaalaha ah waxaan codsanaynaa ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas foosha xun dagaal furan ma ahan dagaalaan sugayne ma ahan waxaan leenahay intii dhimatana allaha u naxariistay in dambanayasenaga dhimo walaalayaal waxaan leenah labada dhinac dagaalka joojiye waxaan kaloo leenahay dadka deriska la'ah oo walaalaha ah ha dhex galaano dadkaas hana kala maxaanku yidha waxa kala dhahan sidoo kale dadka labada dhinacba ka dhashay oo waxgaradka ah oo daqowda ah oo suldaamada ah haloo hogaansoom maxaanku iaada baaqooda aniguna waxaan ugu baaqhaya dagaalkaas in la joojiyo sidaas ayaanugu baqa dgadagaa uran maahan dagaal boos nooga banaanyaha ma ahan dagaal gurmed iyo garabna lakaga hely inakal celin maan inaan gacansiina ma ahan dagaalkaaswaxaan leenahay hla joojiyo dagaaluran madagaak la joojiyo sidaas ayaan beesha leylkasta iyo beesha sacad bu ugu baaqahaya iyo dadka dagaalamay oo maleysiyadkawaaan leyaha dagaalku meelbuu ka furan yahay odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyaha taladu yosaika hoos bixin talada gacanta ku dhiga nabad ku soo celiya intii dhimatay waa dhiman lahayd ilaahaybaa qadaray wax ilaahay soo agmarana ma dhicin ilaahayna waxaan ka baryeenaa ina tanoo kale aysa soo noqon sidoo kale maamulada galmudug iyo buntland waaan leeyahay si toosa ha u soo farageliyeen dagaalkaas waxaan leeyahay baaqiyadaas hadii ilaahay idmo galmudug iyo buntland wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo madaxweynayaasha intaba waxaan ka codsanayaa in dagaalkaas si xoog le ay usoo galaan iyo dowladda federaalka intaba in dadkaas la kala dhex istaago maantay gaadiidka kale dhex istaagi lahaa iyo xoogga kale dhex istaagi lahaa waxaan ka codsanaayaa dowladaha steteka galmudug iyo puntland iyo dowladda federaalka intaba inay gacan ka geystaan sida dadkaas walaalaha loo kala celin lahaintaas ayaa shirkiiga jirad ku qabanyahadhinaca shabaabka oo kale markii aan aadohabaab inshaa allahu kariim wax yar ayaa u haray waxa hadda dhimana waaw waxaan kala miiraynay oo aan kala soocaynay dadka habowga ah oo ama fulaynimada uga qaybta noqday ama maxaanku iaahdaa rajada leh iyo dadka qaraska ah oo maxaanku iaahdaa u baahan in la burburiyo hadda waa soo kala miiray ilaahay idinkiisa dadkii xumaa ayaa haray intii xumaydna haddii ilaahay idima waa burburna maragtwaay rajada lahaana waa ka soo baxeen waxay ku haray oo hadda rajalana waxaan lenah ka soo baxa waxa aan maalmahana aan u gabgabanaynay ama aan u joognay ma ahayn cabsiy waay ahayd waaan kala miiraynay dadka maxaana dad rajalaha ku jiro dad shacabaha ku jira khasaaraha shacabkana waa yaraynaynay dad rajo aan ka qabnana waa jireen badankoodiina waa ka soo baan inta ka dhiman hadii ilaa gudahood ina uga soo baxaan baan ugu baaqaynaa xiisadaha dagaalka ee beelaha dega gobolka mudug ayaa ah kuwo soo noqnoqda inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay yarayd colaadaha dadkaasi ayna muuqdeen wada shaqayn dadka deegaanka iyo labada maamulba ka dhexaysay